حنونك كوس عبسن مدحي مسك حدي آدمها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أنت كذب دمان مرتضى شرفت لي كلن كين المانتا باقاس نغسو أجيبتي سلامة إسلام كاين نغسو سلام منا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كذب آدي أدو ما أتسنتهين سيدة بلاران إدغسو أجيبتين kulankeena maanta oo ku saabsan runtii arin aad u muhiim ah xasaasiyana wax uga in arinkaas oo ah caafimaadka siiba khaasatan caafimaadka maskaxda in oo arin aad iyo aad iyo aad bulshadeenu ay ugu baahan tahay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo martida halkan bidixdeeda fadhida ee igala soo qayb qaadatay kulankeenan maanta ah oo aan jeclahay dhammaantiin intiina badan inaad wada taqaanaan tiyosaas tahay haddana min midigta ilaa bidixdeeda ayaan ka soo marayaa. Xagaa bidix waxaa iga fadhiya sheekheena doctor cabdiraxmaan barkhad good oo ah run ahaantii ghaniyun can almacrifa qof aad wada taqaanaan badidiina maaragta ayaad ku wada xidhan tihiin. Marka waxaan leeyahay sheekh ku soo dhawow mar labaad magaaladaadan Ottawa dad fara badan baa inooga yimid walaalaheena Birish ka soo tallaabay reer Gatineau iloobayo aad baa idinkuna u mahadsan tihiin saad uga soo jiibteen. Sheekhu waa maaragtaa macruuf haddaan si yaroo kooban taariikh nololeedkiisa uga waramo sheekhu waa sheekh reer Jibuutiya doctor xagga mataqaanaa suugaanta afka faransiiska ah in badan macalin soo ahaa qoraaya mufakir ah dabcanna maaragtaayey diinta islaamka inteeda jiilkeega ay aad iyo aad wax uga soo barteen. Markaa sheekhu in muddaaba magaaladeennu ku sugan yahay aad ayaan ugu mahadnaqayaa sida uga soo qayb qaatay barnaamijkeenan. Sheekh soo dhow baan ku leenahay mar labaad. Intaa kadib waxaa iyadna bixdeeda fadhida haba khadra oo intiina badan utaqaanaan khadra good waxa ay iyaduna maaragtaa magaaladeena degan tahay in muddaa waa professional xagga mental healthka waa hooyo soomaaliyeed waxa ay in badan kasoo shaqeysay arrimaha maskaxda iyo dhimirka iyo sida maaragtaa dadka therapeut loogu sameeyo oo loogu daweeyo marka ay xanuunada caynkaasi la soo dirsaan in badanna waxay ka soo shaqeynaysaa arrimahaas iyadoo la shaqeynaysa ururka la yidhaahdo RIPFU ama regroupement ethnoculturel banfleya de francophones ama de franco ontarien. Marka haba adiguna ku soo dhawow bulshadaadii maanta ku hor fadhida waxaan insha allah rajeynaynaa inaad nala qaybsato arrimaha maaragta ku saabsan sante mentalka wixii aad nooga sheegi kartay insha allah. Waxaa ku sii xigta walaashay Sayna Maxamuud oo iyaduna maaragtaa gabar reer Jibuutiya professional ah kana shaqeysa hay-adda caafimaadka Ottawa Santé Publique Ottawa oo maaragtaayey intii sanadadii ugu dambeysay aad ugu hawlanayd arrimaha santé mentalka ah laakiin hadda maaragtaa markii hore ku jirtay group la yidhaahdo community engagement group ama guddiga la falgalka ummada oo santé publique ay sameysay kooxo u gaara qoomiyad kasta oo dalkeena magaaladeena degan. Marka iyadu waxay ka mas-uul tahay kooxdeena afka soomaaliya ku hadasha hawlo badanna arrimaha covidka iyo wixii la halmaala kasoo qabatay santé mentalkana aad ugu xidhan. Iyadna maanta waxaan ka dhageysanaynaa insha allah waxa ay nooga sheegi karto adeegyada ay magaaladu ay qabato
انت ان برنامج كوغ دغلين وحن جعلها ان ان هرتا ايده قران كفرنو ان وحن فلي عيسى واي دغدغي عيسى قد قال ايده قران ان شاء الله انه كفر سي الله انه واسل نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء waatay xogaa dib aanu yardhacnay marka barnaamijkeenan yaan toos u galeena sida ugu dhacay baan xogaa ino yarta taabanaya in waxa aan horta ku bilaabanayna su'aalo aan insha Allah weydiin doono martideena halkan ino fadhida su'aalahaas oo ku aadan arimaha soontee mentalka ama dhimirka ama mental health ka sida maaragtay ingiriiska lagu yaqaano in su'aalahaas oo dhowr arimood oo subject-ka ku saabsan taaban doona kadib markaan inta aan soo dhameyno wixii waqti noo hadha insha Allah waxaan u fureynaa in public-ga ama marti sharafta halkan noo hor fadhida in wixii su'aalaha ay subject-ka ku saabsan ay iyaguna maaragtay ay ka weydiiyaan martideena halkan fadhida oo aan filayo su'aalaha intooda badan inay ku aadanaan doonaan haba khadra marka saasan insha Allah barnaamijkeena uu qabsan doona in su'aasha ugu horeysa baan rabaa inaan toos u gudagalo waxaana maaragtay su'aashaasi ku aadan tahay haba khadra waxaan rabaa horta in dadku ay waxoogaa macrifaha ka qaataan waxa uu yahay in mental health-ka balada waxaad naga yarsiisaa sharax kooban waxa maaragtay sonte mentalka afka farhiiska lagu yiraahdo ama mental health-ka ama dhimirkaba in sharax kooban ila laba saddex mirira inaga yarsi insha Allah kadib baan markaan isla qaadano waxa uu yahay baan u gudagali doonaa insha Allah hawlaha intooda kale salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ana wara salaamaya muqtar iyo sheekh abdirahmaan iyo zainab iyo walaalahayga muslimiinta oo dhan waan idin salaamaya assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh muqtar su'aasha adi weydiisay editori mental health ka hadal amba santé mental santé mental iyo mental health waa laba afoo kala gooni laakiin wax quraato ka wara hadlaya horta dadkeenu santé mental maxay u yaqaanaa weeyaan santé mental waxa weeyaan qofku sidii uu ilaahay yiri inuu naftiisa aqliyan jinsiyan intaba uu ka adkaado uu maamulo oo caafimaadkiisa ilaaliyo ingiriiska waxay yiraahdaan live well sleep well and eat well si fiican wax cun si fiican u seexo si fiican u noolo marka saddexda qofku markuu haysto dhibaatana ay haysin wixii kale environment-ka ku jirina amba bii'adda amba environment-ku qofku ku nool yahay aan ku jirin oo dhibaato u keenin hadduu haystana aad buu si ilaalin karaayo wuu ka adag yahay marka mental health ama santé mental waxaa loo yaqaanaa qofka caqligiisa iyo caafimaadkiisuba si wanaagsan ay isku garab socdaan oo ilaalinayo taal fahmin marka aan rabo inaan in yar ka hadlo waa maladie mental waa cudur kala yiraahdo nibirka waad mahadsantahay muqtaarada ay baray jibuuti kuma noqon kalbada qofka uu ilaahay ku rido canuunka madaxa markaas maxay noqonaysaa waxa uu horeeya in qofka oo naftiisu aynan haysan wixii uu baahnaa marka afar qaybood uu kacdaa anxiety
depression, anxiété et dépression. Environnement où un peu amba in dhaqaali suxun yahay amba mujtamac xun la nool yahay amba uu qaxooti uu immigrant yahay waayo ta immigrant wali lagama hadlo University of Toronto waxay ka sameysay 2015 research ay leeyihiin qofba qofku kaga sii dheer yahay immigrant nimada ayuu santé mentale qui sont affectés ou bien marka c'est une façon de dire c'est la nostalgie of qoodin kiisii mutabaya maxaa kale oo ay marka maladi mental midi waa biology oo qofku yaani amba dhaxal buu helayaayo xag hooyadu badan ka imaada oo kasoo dhaxlaya amba bi adu ku nool yahay imi ka tanan ku noolnaho kale your centric environment baa ku noolna america duno mentalisation ya jiro oo iyagu si gaar ah u nool yihiin ayaa inta badan ka intooda qaladka ay naga soo raacday marka taas aan ku macneyn kara waa anxiety iyo depression oo labada u fududa iyo maladie mentale marka bipolar iyo schizophrenia iyo marka psychose 1 iyo 2 oo aabo ah waxa dhaqtoole fogeeya waxa soo galaayo oo kale xanuuno kale oo maskaxda ku dhaca borderline ka kamida xanuuno aad u diipa paranoia ka kamida isagoo ka ugu khatarsan ba ah dadkeenuna aynan garanayn badankana ku wara dhaca schizophrenia waxaan oran karaa qof kastiba oo ilaahay abuuray in yar baa kaga jirta jirkiisa schizophrenia laakiin waan maamuli karnaa marka aan se maamuli karin waa marka perceptionyadeenu wax wara qalada ay noo sheegaan hadduu mukhtaari ogolaado inaan sii dhameeyo innaku soomaali baan ka hadlayaa waayo soomaali baa meesha joogta waxa aan ku macnaynaa schizophrenia xanuunka jinka iyo shayaadiinta marka qofka jin baa galay oo ku jira ma aragno dhinaca scientifiga oo qofka perceptionkiisa uu aaminsan yahay inay amba wax la hadlayaan amba uu dareemayo sensation maad aragtay brûlure amba uu noqonayo qofku maad aragtay uu dareemaynsidiisa caadiga amba isaguba iska hadlayo uunan ay jirin cooperation de conscientga caadiga iyo unconscious mindka iyo subconsciouska iskuma xidhnaanayaan marka qofku si kale ayuu arkayaa taa weeyaan marka waxaan jeclaan lahaa waqtiga uu yaryahay hadduu ilaahay ii fasaxo inaan intaa in ka badan ka sii kordhiya amba walaalka sheekh cabdiraxmaan uu ku dari karo wixii islaamiya jazaakallahu khayran kulley waxaad ka raalli ahaan doontaan maadaama arrimahan ay yihiin ama subjectgan yahay subject dadkeenna ugub ku ah waxa uu u baahan yahay eray bixin af soomaaliya oo loo sameeyo si aan ugu aqoonsanno oon ugu turjumanno kelmadaha barhkood oo laga yaaba maaragtay in afkeenna ayna ku jirinba marka arrin cusub oo ugub uu yimaado erbixinba ayaa afka loo sameeyaa marka waxay u talaabaan filaya marka insha allah aan gaadhno heer aan arrinkan wajihi karno inaan arrimahaas barhkood aan erey bixin u sameyno insha allah hadoo la idhaahdo marka wixii su-aala technical ah gadaal ayaan insha allah ka weydiin doonaa in laynoosii sharaxo wanku guda soconaynaa insha allah waxaan rabaa inaan sheekha weydiiyo su-aal hadda ay ka dhawaadhisay anoo ka dhaqaaqaya haba khadra diinta islaamka ee suuban xanuunada ay aqoonsan tahay ay ogoshahay amaba maaragtaayay ay dadka ku dhiirigeliso in ay daawo u raadsadaan arrimaha dhimarku ma ku jirtaa mise si dadkeena qaarkii ay aaminsan yihiin qofka keliya waxaa looga baahan yahay inuu iimaankiisa dhiso iimaankiisa daciifa inuu salaada iyo masaajidda ku bato oo xagga maaragtaaya u leexdo oo intaas keliya yaa kaga filnaanaysa inuu isku daweeyo mise daawo kale oo dheeraadaa jirto oo qofku markaa inuu u baadhaay tahay xagga diinta islaamka marka laga eego جزاك الله خيرا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين سيدا خضر شيكتي حنونا دد بان دغرتان وين لا فديان مشى هذا الكين لو داغه ولا اسكو حبينو في عنتي
sida khadar aad sheegtay ee xanuunka ku saabsan madaxii maskaxdii aadamaha ilaahay sidii toosneyd uu u dhigo maskaxdu inay ka leexato oo meel khaldan ay marto maradii montaal si guud haba la qaybiyo macnaheedu waa sida asbaabtu waxay noo sheegtay khadara inay wax badan ku xiran yihiin qofka iyo nolosha ku meeran duruufta qofku ku nool yahay waayaha qofku ku nool yahay isagoo keligiiya qoyskiisa ciyaalkiisa meel deriska xaafadda ku nool yahay magaalada ku nool yahay waddanka ku nool yahay meel duruufta guud ee caalamku marayo ayaa qofka saameyn ku leh caafimaadkiisa maskaxda ku saabsan oo isla garanaynaa diinta islaamku eeg waxay tiraa cilmigu waa laba yidhahan culimmadu cilmina kitaabka toos u sheegay cilmina kitaabku wuu ishaaray bay dhahda cilmigu waa labo mid kitaabka toos u sheegay oo aayada qur-aana uga hadlay si cad axaadiista nebiga ku soo arooray si cad sallallahu calayhi wasallam cilmina islaamku uu ka hadhay uu tilmaamay laakiin uu iskaga hadhay islaamku kuma xeel dheeraana uu isgaabiyo uu tilmaamay uu ka hadhay maxay ka dhigan tahay cilmiga islaamku uu si tafsiiliya si dhammaystiran uu sheegay oo wixii ku saabsan caqiidiyo cibaado oo garaadka insaanku uu lumaya haddii loo daayo wax jaamacad lagu dhigan kara maha salaad sidee loo tukanayay imisa la tukanayay sidee loo soomiyey maxaa loo soomiyey waxaa waxay dhahan culimmadu waa tawqiifi oo siaqite sifini ilaahay baa waxaa dhameeyo l'intelligence humaine na pas sa place la garaadkeena looma deynin waxaa la yidhaha cilmiga diinta toos u sheegtay cilmina ilaahay wuxuu ogaaday garaadka insaanka haddii loo daayo inuu garaadka insaanku warkiisa keenayo cilmiga noocaasa ilaahay waa la ishaaray waa la tilmaamay un tilmaamo guudun baa laga bixiyay islaamka ragga qaar baa ku haysta galbeedka l'islaam c'est la confession du déterminisme bay dhahdaa conceptka déterminisme macnaha islaamku wax walba u dhameeyey caqligii aadamaha waxba ugama tegin oo u jaamudiyey ayay islaamka ku sheegaan de waa lagu bushiyaa ragga waa lagu diidaa waana sax islaamku garaadkeena wax badan buu uga tegey marka xanuunkan iyo sidee loo daaweynay iyo xanuuna dhammaantood sidee loo daaweynay islaamku wuxuu sheegay un caafimaadku inuu qiimo badan yahay qofkuna caafimaadkiisa inuu haystoun buu sheegay okay haddii xaaladda caafimaadka laga guuro oo xaalad xanuun loo guuro daawo maxay noqonaysaa nebiga ilaahay tadaawu cibaad allaahi tadaawu nebigu saas wey addoomihii ilaahay oo isdaaweeya buu nebigu yihi sal allahu alayhi wasalam laakiin dee qur-aanku haddaad doonto inuu kuu sheego waxaad qaadataa tiilenool qaado madax markuu ku xanuuno waxaas waa detaide waxaas waa garaadkeena waxaa loo daayade inagu parastamoolka inaan samaysano dariiqii lagu samaysanayay molekuuladiisii maxaygiisii maxaygiisii inagaa laynoo daayay marka eeg xanuunka asbaabtiisu waa waayaha islaamku marka wuxuu ka shaqeeyey waa prévention l'islaam c'est la foi de la prévention par excellence hawli intaynan dhicin soomaalida waxaa jira hawli hor la qabtay leedahay intaynan xanuunku imeen buu islaamku xanuunka ka hor eeg axaadiista nebiga haddaan isla akhrino runtii daeeg innaga waxayna dhibay diintii baa nahay cilmiyeedii ee nebigii wuxuu yidhi man asbaxa aamina fii beytihi mucaafan fii badanihi lahu quuti cindahu quuti yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunyaa bixadaafiiriha sal allahu alayh wasalam qofka waa beriista gurigiisa isagoo nabada caafimaadka nabadgelyadu maxay ka tahay halbowle ma waa halbowle imika maxaa la sheegaya oo sheegays waxaa la yidhi la maladie de l'émigré waa xanuun cusub ya la maladie de l'émigré ilmihii soo raacay doon ka soo raacay liibiya ama masar doontii boqol qof ay saarayd oo qarqoontay shan hadday hadho shantaa maxaa ku dhacaya la maladie de l'émigré shan iyo sagaashan wiil oo saddex bilood meelay ku wada noolaayeen oy walaal noqdeen oy saaxiib noqdeen oy wada cuneen oy wada seexdeen ba hortooday ku waayeen way waayeen qofkaasi caadi ma noqonayo maskaxdiisu waa dhaqaaqi dhaqaaqa maskaxdu ay dhaqaaqdo laa maaladii de l'émigré marka nabadgelyadu waa duruufaha lagu ilaaliyo caafimaadka maskaxda man asbaxa aamina fii beytii
قف هو أبريستا قولي سيسوى نبضة معافا في بدنه جلكي سنو عاف ما تقوى عنده قوت يومه أو مال كاوح عنها يستو فكأنما حيزت له الدنيا بحذافره قفك واحد مدى دون كوحي سهراء يردن إنتو لسؤروا به إنا لسياد مدى أبو النبي صلى الله عليه وسلم معناها قفك الفيدا زنبيانات خمحان كل هذا يكسطا وغدين أخ دعاف ما نوحي بهاي هاي بيانات حو النبي الله وناك سنة صلى الله عليه وسلم من سعادة ابن آدم المرأة صالحة المركب صالح والمسكن صالح إن النبي آدم نول الوناقي سوحا كميدها وين ملاكسن مركب نكي لقاها الله هؤلاء دي مركب لقاها الله هنا ديني ونكسن أبسولي مو يا إيو المركب صالح قاديد لفولوه في عن هذا قاديد كي قادون بنو عصمه قادي يروع عدلان ومالك سوى لقو ريحو أنا قد أفريكان كوانا يا ودي بلا غازوال كان نقضى كون فرم ما خوش بنا يلا بكون يو إنكم مرم بيد بحشتين ما كون يلا بو وعذاب نرال ما هي يعني المركب صالح النبي قال يروح كتلي وحياة عافمات كقف كيرا قاري يسككولو ده مركب إن حمل إنه واحد لورقولي كاسي قاري جواري سوتي وطن جواري وسوداي وطن قاري سو يسوق يسودا مركب وضعته عافمات كهذا قريب كنا قنيس راح هذا النفط هذا مركز النفط هذا راح يستنا جل كهذا عافمات قبيا النبي قال والمسكن صالح يقولي ونكسر أسباب تعيال كمان تدرج وجينيسة أما إيه اللي يزيد وجينيسة وكارتيه قد قشاك وحرت سما كارتيه ده لابريه يودت كاي قرن أسوسيال ينبر عدين أدول ما هو قرو ده كو أصلا قنيا ولذلك ما ده كي نقولي هاي بسنة ما هو خصبي عيال كي كان لا عرية سما ها بانلي كان كلا عرية كارتيه كان كلا عرية ده النبي إله وحكوش يا من سعادة ابن آدم راح هذا علم النبي آدم بو النبي إله وحكوش يا صلى الله عليه وسلم ولا راه يسوى أش مختار إيه إن قربت الناس تا qofkii wuxuu ka madaxa xanuun yeelay waa saddex arimood oo inaga koow wala awriyay laba jinba galay saddex wala baabay eeg sheekh leera taariq suudaani kuwaytiga oo mudarrib si aan formateur oo mudarrib ya wuxuu ka shaqeeyaa development personnel atanmiya adatiya tanmiya adat wuxuu ilaahdaa muslimiin hadaanahay waxaan u uriyaanay saddexda shay qeyr ka bay naga rabeen hadaan muslimiin jinba galay eeg culimadu khilaaf weyn ba jira qofka jin mu gali kara qaar ba iska diidaba sheekh isba qardaawi oo kale wuxuu ilaahdaa jinba qof galay ma bajirtu yadaaba de quraan uu keenay ilaahay quraankiisa wuxuu ku yiri fama kana lahu alayhim min sultaan shaydaan qof muumina gabadh muuminada shaqo kuma la buulahay wa nusuuse dirishan qof muumino tukado oo soomaayo salaaday jin baa dhex galay marka waxa ka noqday waxa ka dhigantay laabqiye elet inwitil ya le jeune il elet inwitil saasi ka dhigantay marka culimada qaar baa qaba jin qof maba galaba oo hada maxaa ka dhaxadaya de waxay raadaan sayn dualite psychologique qofku marka muxuu baahayaa ila bezwan dan psychologue qofkaasi wuxuu baahayaa dhaqtarkii waxa fahmay maskaxdi wixii ku saabsan فهمي قفكم ولا عوري عوري وجرته يا وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر لما سمعوا الذكر يزلقونك علماء عوري بيكو إلباكو شاقانك قال ذي واحد سيكت النبي الله سيدي أيكا أجحوا يهين إن تويكو قصوا يغان الكلول إن الشاسي عقها بردوك أيكا أجقا دال أركاب إلهين عوري وجرته لكن علماء واحد هذا سيتخخخ قف باقف عوري وحيلا تاريخ ذا انت الله شاقي وتريرتك قاد بي وتريرتك معاك وسوى على سحر ما سحر كنو جرا ودي قرآن كما شاقه وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا بلهين نبي الله سليمان مكرين شياطين تي وحسحر يسابها قالوا دي بلهين سحر كنو جرا إساقو نو تريريها إنك مركا وحي نعوري أمي أما وإل أما وجن أما وعوري وحي الدين تسلام كنو قلت لنا سأول الله إلهي وحيري فاسألوا هل الذكري إن كنتم لا تعلمون مركا على الذكر وايو ده معلمكم بيداغوجي قالوا ويديني إبسكولوجي إبسكولوجي قالوا ويديني جينيكولوج جينيكولوجي قالوا ويديني نرشا إلهي وقيبي وقفر بوحي وتخصص لها بقى يا الله ويديني يا بارك الله فيكم جزاك الله خير الشيخ وحي كم تهي علاماتك المحنمات هورتا دينا وحي إلهك تهي كرسوني
وين ومدين ويكون قبان علمذا مركا مركا دين عكاك توي وفي عنتي ونكسنتي لكن وحقا واحد مدين علامات كي البحني مذا تهاي إن قف كستوي حيس اللي ويديو إن شيخ عالم كا أرمها فقيقا يوحيو كتخصصي سيئو اللي ويديو دختر كا إنت دوست تكشيد مورن يجيد دختروا صلاة متقنا صلاة الظهر ما نفل كما لباكور يمس أفر باكور إنت سبيشاليست وتكشيد كمورن يجيد إن سيدوك الشيخ ما ركتا إن أرمها سوك لي وحي سبيشاليست ونوهين إن لو يديو ماها لكن وحقا واحد مدادت كينو برشيد إنواني إنين ولي سو قاعدين هالكاس إن شاء الله نمارك تهي إن سو قاعدين دونا هالبر واطر إن هرايا نقصعنا إنا إنو قا وقتي قوريو اللي هي إن وحان ويدين يا مرلا بعد خدرا إن أي فيرك إن نقاس يسو إن حالة عاسمات حاجة مزكحة إنت أي يدكو وقتهي إذا كينا برشري نجيس كافر كاكت مدي هذه الصومالية هي هذه عفر هي هذه عرب هي هذه ذكاء كله جيس كافر كينو بلونو ليهم أنت أو كلاينتس أما ضد ما ركت هي كويميد أما تكور هاي صح عرض الجود يا عف ما هيسونتي مونتالكا إن البلد سكوبن لا صدق عفرشان بالرد نجسيشو إن كارل سنين جزاك الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم. خبر يار سؤال شادي ويدي سي مختار لبا وحبه ورطه وكلا كعيسا إن سنتي مونتال كعادي قفك بالآدن كونتينون كستيبا سيبو ورطه سنتي مونتال كواركا ومعنية تاسينو واتاندونينا نمان تطابسدو واستيغماتيزاسيون الاستيغما سي لو تابو دو لا سنتي مونتال إي لي مالادي مونتال de notre communauté. Anu waxaan la shaqeeyay afar sanadood ee pour en clash qeyay. Alors je vois la communauté noire francophone oo wadadka Bridge Djibouti han noqdan Bridge Djibouti waan badanahay ethnicité fara badan baanay. Amba dadka kale ee African ka Francisco hadla amba ka qayibka. إن أو قلبا سبب أركتا لكن استجماعه يتابعه ميل بنكور التاجنة قلنا وحويان ده كهورين لشقي نوري الله بعطون صندوق مايا نوري يعنى نوتشوي إنك شقي ومشي هوري يعنى نبراتيك سمي لكن تاسي وحبي عويناي وحنو جول يستينا ولاي يقصي وحي ده بيع عويناي ووطننا إسلاما حدنا آد علمي إسلام كو أبراتيكي يمركا حاكمان لناي بسيكولوجيا إسلامان لناي شيخ وحد الشيخ عبد الرحمن بشير كميدياي أيا ووركشوب ينو سميني وكي شيغي مكا شيخ عبد الرحمن قود أين لها ينو شيغي workshop ay ku siinayaan waxyaabaha qaar kood waa laga joojin oo de fraud oo miiran baan baranay marka fraud iyo marka tahay waxyaabaha qaar kood lagu ma ogolo xilli wili islaamku ma ogolo laakiin waxa muddo inay naga horeeyaan ay aamineen inuu xanuunkan jiro iyo sidii iska gadaway anu markaan u fiirsaday waxaan idhi dadkan cilmiga islaamka aad u fahmeen tabaan way fahmeen afkoogi jiro hadaf carabiga iyo yaqaana tafsiirka kuma fiicna laakiin way fahmeen marka iyaki ba ku imanay innakuna sibaan aragna sheekh uu tabsaday qof ba ilmu ku keenay midle example baan idin siinaya waayo waxaan rabaa inaan tabsado faamiga oo la dynamique familial قف با علمو كو كاني ها خضراي ويل كانان با كبا دنبار ربينا دركتيدو لحديدو مرال مركا لحديدو شكتيد با بريكو غما صون نقونيس ان شاء الله وان كوي مناي نهرتا شيخ بان سواركينا انت دي ما شيخ سوارك بان كودا انت دورتاني من شيخ ارق امبا علمها قران كو سو اخري واي قران كو وا شفاء الهي با شيغي مركا وحد مودا استيغماغان انو ينغو اورتسيناي Lakin scientifiquement, on va dire là, le désordre de personnalité, ou un ouhjira,
قرآن كمركات دربتيد بسيكولوجية إنا أنا ككوة يا مسلمين تبرد براتيكية إسلام يا ديز أبحاث إسلامية عن استعمال أنت الله إنا أمديده وقفايدين مركات إكتيد وحيابا كتصايا إنه جرو ديزاردو دي بيرسوناليتي قفكم مركا إنان اللي يجو حمانين وايو وحبا الربا إنان نحر كيغا تابصلو والدكم مركو أغيا هاي مرك قار كود إنو إساقونا الرول كعيارا يو عافيماتك إلما وايو إلما عافيماتك سوالدك كعيارا الرول سيدو سو كوريويا سيب كونسيونغ بالآدن كبسيشيك قفك إلهيكو أبوري واسيد اللو كوريو تلمام هدان يعني كسوقادو marka adalatid ilaahay waalidkaagi hooyada uu ka soo saaro waxa uu reeyo la sameeyo waa lagu asturaya marka asturnaantu waa wax caadi ah psychicen waa acceptinya marka maxaa dhacaya marka in marku accepteyo ilmaha haddaad ku tiraadid marku saddex jir afar jir gaaro dharka dhigo orod ciyaar noob ku goodan u diidi amba halka awradiisu gacanta saari waayo acceptance ba imiday innaka marka maxaa dhacaya waalidka qaar kood marka atiraadid ilmahan dhibaatada jirta adiga laftirkaagu door baad ka ciyaaraysa qalad buu arkaya wuxuu moodaya inaad saari sidood blaming at bilowday mana ahana waxa dhici karta adiga laftirkaagu inaad daalan tahay inay dhibaato kugu dhacday marka aan leeyahay santé mentale ku immigranta plus on est ici plus on est affecté. Bon, ça dépend de la situation en cours. Il y a des gens qui sont stables. Et ils sont stables. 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 Ils sont waan yara kala saaraya aabuhuna sidoo arko xanuunkan iyo ninka islaamki sidoo arko amba ninka madoobi iyo hooyadu sidoo aragto ninku il est affecté des fois qofka dumarka affect ka gaariyo ninku ka badan yahay waayo isagu waa mas'uuliyad waa rabbul bayt waa mas'uuliyad buu hayaa in isaga reerki uu soo shaqeynayo isaga reerki wuxuu soo qamanayo isaga awlaadiyo wixii oo dhanaya haduu isaga laftirkiisu markuu yaraa uu trauma ku soo kale because trauma ha ayaan diidnaa inaan garanno trauma waan ku kornay trauma ha waxay noo keenayaan waalidkeenna on expose ko hayno istidi jiray horteena wal istila conflict ku wudaa waa waxyaabo imaada laakiin xuduud bay leeyihiin taas waa trauma ilmaha uu keena ilmaha la dilo ee hooyadu ayna u dileyn nacaybo laakiin ay u dilayso hooyada depression baa ku dhaca hormoonkeegu isbedela ilaahay waxyaabaha uu islaamka naagta ugu diiday inay xaakim wadan ay noqoto waa hormoonkeega binasir buuto markii la dooranay ahkaamta islaamka oo dhan ee pakistan joogu isku dileen maxaa ugu wacan perturbance baa ku dhacaya taasi maxay hooyada u keenaysaa inuu caqligeegii mararka qaarkoodna uu tanaasul sameynayo dhaadhacsan marna uu kacsiyo marka ninku markuu affecte uu noqdo isagu maba aaminsanayna la daweeyo iyo inuu tago depression badankeega amba desordre de personnalité ego uma baahna dogo c'est de thérapie wa thérapie waxa u baahan tahay thérapie Sheikh Abdirahman baanu deenaya inta on ka wara hadalay isaga sheegi doona laakiin waa xaweeyaan waa xiwaar waa sheeko labada qof ay wara sheekaysanayaan waado tukaan baan jooga waxaad igu tiri wixiga iibi thérapiegana yani micnaheega sameynaya anuu marka lacag baad wadataa wax baan kuu soo dhigayaa xabad waa inaad lacagteedii siis xabad kalaan kuu soo dhigayaa inaad siis annagu markaa qofka markaan therapy la sameynayno annagu waxba uma sheegno 90% waan dhegaysanaa oo waxa la yidhaa écoute active c'est un des approches qofka waad dhegaysanaysaa si aad u fahanti marka labaadna waxaad sameynaysaa markaa uu wax kuu sheegaba wax yar baad siinaysaa tip yar baad u siinaysaa tipka qofkani waa bil aadan aqoon badan buu leeyahay aqoontu cilmiga maaha aqoontu waa fitradii ilaahay ku abuuray
gabadh hooyada amba gabadh marka ay ku timaado amba monoparental ay tahay amba la qabo amba la yaani de la kala maqan yahay ee tiraadid xanuunkan maxaa kugu wacan waxay ku oran masiixdo waxay kugu oran shaqada ayu badan waxay kugu oran dibadiina waan ka soo shaqeynaya gurigiina waan ku haya marka maxaa keenaya iyada teeda frustration ba keenay marka waxay maxay u baahan tahay garab ay u baahan tahay ما دي فصيح كرتا دقيقة تام حنكو قاري كرنا إذن كوي قراليا وحنكو قاري كرنا سيدي محمدي الصومالي دو شكتي قعمد بقودة جربة وحكو قوستان عرور تا أمريك دو نور أم با يروب جوغة أم با دول كيبا جوغة مانتاهان بدن کا هو يدا كوريسا المها فاونديشن كيسا بدن کا هو يدا هايسا abu wu jooga ragu aad raali hayga noqdaan xumaanaha u maleeynina anu wixii aan arkay iyo statue research wixii aan ka sameeyay baan ka hadlaya waxay u badan yihiin aba jooga maqana ilmaha lana nool laakiin is arag waxba aan la wadaagin iyadii waaniga idin sheego amba way dhashay amba caadadii bay leedahay amba uur bay leedahay ilaan postpartum ku kuma dhacoon markay u mulaan markay uur kale yiina uu ku dhaca marka qaar kood caadadu ku soo socoto marka qaar kood marka ay weynaadaan amba premenopause yiina ba menopause bay yihiin way dhacaysa iyadiina way imanaysa iyadii marka maxaa usradii baabinaaya usradii way baabaday ilmihii gurigii wuu ka baxay ilmihii safe haven wuxuu ka dhigtay ambas in comfort zone inuu banaanka u baxo banaankii isagana ibtala ku sugay soo keesh gurigii buu ku soo noqday gurigii ibtala kala jirto hooyadii way wareersan tahay aabihii Tim Horton buu fadhiyaa aabayaal baa igu yiraahdaa xafiis baa la yiraahdaa imika Tim Horton ka waaw xagee tagaysa xafiiskii baan tagayaa waan yaabay waxaan ri subhaanaka jalla jalla ma xafiis buu wallahi waa runa yaani qof waliba wuxuu had très intellectuel qofkaygu waxa fiiso waan ku soo sheekaysanaa okay soo sheekayso laakiin markay caruurti imaadaan hal isku yimaado waxa kula soo hadlaya 14 jir 12 jir 16 jir 19 jir dhowr iyo 20 jir ayaa kula soo hadlaya wuxuu kugu oranayaa ee caruurta Soomaalidu dabeecad bay leeyihiin horta ilaahay ha u gargaaro idada waan habaarnay ilmo ido igu waraado wali maan maqal haba un bay raahdaan haba in waxaan doonayaa inaan istilo kaniin baan ibsaday waa run waxaan idin sheegay kaniin baan ibsaday amba wiil baan maalin wixii igu yiri waxaan ku yiri Linda Cruz aan ka shaqeynay uu soo galay waa meel kale counseling connect la yiraa wuxuu yarkaasi ii macneeyay waxyaabaan ka yaabay oon aniga laftirkayga trauma igu noqotay wuxuu igu yiri sida u fudud in isku dili karo waa javel iyo khal oon isku daro waxaan ku yiri ilaa waa leelo reason kreeyo waxaan ku yiri muunan cunahaba ku sii googaayo internet dhammi wuxuu igu yiri intuu qasbi igu yiri haba googu igu yiri laakiin waan cabdi karaa markii waan la shaqeeyay laakiin markiiba waxaan sameeyay hospital Montfort baan la hadlay waxaan idhi ilma caynka ayaa jira xaafadalka ay u joogaa hadii la tagi karo laga soo qaadi karo ku kala adarkiyo drug iyo hawl kale culus oo tani ka khatarsan buu ku jiraa bay isagu oo gurigan buu kaga baxsanaya marka atiraadid maxaa kugu dhacayna gurigii bay dhibaato jirtaan oo ku noolaan kareen buu ku yiri odaygii wuxuu kuuri gurigii kuma noolaan karo markay ku yimaadaan family therapy yimaadaano islaantii caruurtii bay isma fahmeen islaantii waxay kugu tiri caruurtii iyo odaygii ma fahmaayo maxaan markaa u baahanahay markaa ayo kale waxaan u soo jeedayaa waxaan idhaahay waxaad u baahan tihiin therapy familial family oo dhan oo soo fadhiista qof dinamik guriga la arko qof kastaba uu ka sheekaysto qof kastaba dhibaatada uu hayo iyo wanaageega uu sheego oo la heshiiyo taaba inaga maqan
waxyaabo badan oo kaloon idiin sheegi lahaa waan ka xumahay yani inaanan caawa idiin sheegi karayn laakiin waxyaabo badan oo ina taabsaday oo ina dhibaya ayaa jirta arrin baanse idiin sheegayaa aniga fariin bay igu ahayd maanta saaxiibadii baan mar dhaweyd markaan sheekaysinaynu sheegayay gabadh baa maanta magaaladeenna lagu tukaday oo isdishay hooyo iyo aabbay ka dhimatay innakana way naga dhimatay maalin kastee anigu dhagax ma yihi insaan baanahay hooyaan ahay sawjad baanahay ayeeyaan ahay walaal baanahay dad baan anigana gabadh u ahay maalin kasta waxaan maqlaa suicide baan maqlaa temptation of suicide oo dhalinyaro ah waxaan maqlaa dhalinyaro koroo ku odhanaya sheekh cabdiraxmaan baa ka hadli doonee malesant baa laygu sameeyey oo caruurtii jaarka ila ciyaaraya waxbaa dhacay igana raalli ahaada qof islaamaanay waxaan rabaa inaan waxyaabaha qaarkood yacni u daayo inuu sheekhu macneeyo oo markaa tiraadeed hooye xaggee aaba wuu maqnaa hooye way shaqaynaysay caruurta jaarkaan wara ciyaaraynay sidaabaa igu dhacday amba diida amba doona amba ogolaada amba ha ogolaanina caruurteenna qaarkood ay hooye iyo aaba dhaleen ayay arrintaasi ku dhacdaa annagu markaa qof sante mental professionneladooda comme psychothérapeute amba la domaine de psychologie trauma nagu dhacay qaarkood inaan odhanno sideen communitygan annagu waxaan u soo barannay halkeen ka caawinaa halkeen uga gargaarnaa halkeen waxaan uga samaynaa aynan dadkiina ku ogolayn hadduu qofka ku ogolaya waad u samayn laakiin kumaba ogolaba kumaba aaminsanaba inaad caawin kartid waxaa dhici karta qofka gaalka isfahmayn inuu wax u sheegto uu adiga kuu sheegan marka taasina way jirtaa ilaahay waxaan ka barayaa inuu ilaahay na waafajiyo ilaahay aqoontii iyo kartidii fulaynimo ayna hayse fulaynimada inuu ilaahay naga saaro jazakallahu khayran aad baad u mahadsantahay aw caawa run baa la isku sheegayaa marka waxaan filayaa ciddii halkan timiday inay u diyaar garoodo inay runta maqasho jazaakum allahu khayran waxa aan waqtigiina cidhiidhi uu inagu soo noqonayaa waxa aan sheekh rabaa inaan weydiiyo hal su-aala waxaad moodaa haddii aan raadsan lahayn daawooyinka iyo xanuunada jira aan ka hortegi lahayn oo bulshadeennu waxoogaa usoo indhaha usoo kala furi lahayd in ay inaga horjoogto arintan carabka lagu dhuftay dhowr goor oo ah stigmatizationga ama in qofka mataqaanaa calaamad ceeba la saaro oo isagu uu sansuur isku sameeyo isagoo isxiro haddii xataa uu ka mid yahay dadka isagoo indhaha u kala haya uu ka cabsado inuu cid u sheegto oo ay dadkeenna inta badan hadallada mataqaanaa xanaftalaa ku badan oo qofka waxay ka sheegayaan qofkaasi waa xanuunsanayaa waa isku dhuftay depression baa ku dhacday uma xilqariyaan ma caawiyaan ma soo dhaweeyaan marka stigmatizationkaasa jirta marka sheekh waxaan rabaa inaan ku weydiiyo barde dadka inaad first of all ka waaniso arrimahaas iyo wixii lagaga bixi lahaa bulsho ahaan marka la eegayo siiba badweynta aan ku jirnay ee hadda leenoo sharxaya intay leegtahay jazaakallahu khayran bismi illahi raxmaan raxiim waxay u baahan tahaan umalanayaa marka koowaadba eegde innaga ilbaxnimo inaga maqan waxoogaa weli dhaqankeenii baadiyaha ay nagama wada dhammaan oo ina haystaa wayna jiidanayaa xanuunkan de in la vulgariseeyo in la vulgariseeyo macnaha in laga dhigo sida hargabka ama durayga sida loo wada garanayo een looga cabsoonin ee daawadiisii loogu doonayo farmasiga xanuunkan horta inaan ka dhigno oo la baahiyo oo dadka la ogoleysiiyo malaha waa tallaabadii koowaad waana meeshay dhibtu ka jirto wax caadi xanuun caadiyo oo xanuunada lamida waa in laga soo qaado dee taasina waxay u baahan tahay fadhigan oo kale u baahantahay oo la badiyo inaan doodno in la murmo in wax la isweydiiyo qur-aanka markaan si fiican u akhrino dee waa taqaaniintiina badan waxaad ka arki wayas'aluunaka qul waa procédé très pédagogique oo qur-aanka aada uga buuxda maxaa laga fahmayaa waxaa laga fahmayaa le débat est dans l'islam capital le dialogue ya l'interaction aabbihii iyo ubadkiisa aabbihii ooridiisa bulshada in la wada hadlo wax la isweydiiyo waa procédé
ملائكتي بأي الله وحويدين يسود وان كدر اكسنو وان قرنين وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون حتى الملائكة تسأل ملائكتي بأي الله أي هذا الكعين ليس مركا أورتا وحل لقود وين يا حنون كي إن أن كدرنا حنون عادية وإن أن دوضها بدنو لبا أنت إن بلشدة أنت إن إندار جرتك بلشدة أنت إن إندار جرتك إن وح آخرنا وبلشدة نتبينه و و و و فوندامنتال الكتاب هذا في عم بجرو كتاب هذا في عم بجرة أذكر روان شيء رجع أذكر قارو آخرين لبا إنه صحفيين وفرنسيس قري وحبوا بحيان لوم نو لا ديكتاتور نوميريك كتاب هذا في عن فرنسيس بوكو قرية في الجريس نقول ولا قلت رجمي وبتكلم وحياة بها استهدى هاي عرب ككمير ميرين يسوي خضرة وهذا كورة إيش يجسي الرجاسي وحي سمين دراسو وحي كهلا يعني قافا بكهلا يعني جوجل أبل فيسبوك أمازون قافا وافرت عرف يعني وافرت شركات ووين وعالم كمان توحرية وحاحرن عقل آدمها كونسوماسيون وبشر كا نورشين ولا بوحدر طلابك سوي بكون جي بي اس نو مركز جي بي اس غادي قادو غادي كودو ادي جي بي اس بوكو ياي لكن خلاص ولا غوغي ادي جي بي اس هذا مش دكتور وحاد كو هادليسو وحاد دورنيسو ادي غبي واحد بيج داتا بس قف متيد يعني قف شرف له ماموس له هويا اما ابا ودين له او الهي كو ادي بيج داتا بات بس adiga waxa taan macluumaad information maxaad cuntaa maxaad xirataa maxaad ka heshaa adiga seenba lagu haysta data laga haysta wax lagaaga biye ee kitaabka waxay sameeyaan enquete aad u fiican waxay ilaadeen 470 resource sociogu waxay ka meereeyeen saxadra ciyaalkeena dhibaato u keenay dhibaatooyinka qaar 470 dhalinyartu resource sociogu gaafa waxa lagu xiriyay oo wixii ku saabsan حرير كود حياة رجع دمر. وليه بورنوغرافي. إكس بقول كي بتدوات وإتوديا وإتود سينتيفيك وانكت تري سينتيفيك وجورناليست. بقول كي بتدوات دليلتها قافا كحرن. وحيدا ودان حد إنسان وحيدا ودان بقول كي بتدوات ووحي كوساب سن لغيراسيون انتخ لا فام لوم لا فام. وحيدا يدار كاسينو وحدا وعيا le fonctionnement mental de l'adolescent de l'enfant c'est très scientifique waxa lay ruuxu dhaawaca waxa daawashadiisu wuxu dhaawaca maskaxda qaybta ku saabsan fikirka in wax la curiyo ayu waxa dhaawaca khadra marka waxay sheegaysaa dadka ciyaalka qarin ay isku dilayaan waxa intay barteen maxay ku noqdeen addiction badhay waxay la soo hadashay gabdheena gabar kamida oo hooyo arimahaas ay ka shaqeysaa waxay ka shaqeysaa le problème entre les couples ay ka shaqeysaa wiilashaa gabdhaha isguursanaya maxaa reeraha dumiya waxay la soo hadashay oo jibti jooga waxay ugu tiri aniga arrinkaas ay igu weyn anigu fooleeyay gabdhahan qaatay gabdhahan dhageystaa ay ugu tiri marka gabdhuhu waxay u leeyihiin ragina ma qabi karaan way qayliyaan sigaar bay cabayaan habeenkii jaadkii ku raagayaan labada qof waxay isku guursadeen qayb kamida noloshii guriga ee labada qof wax tiro badan baa isku guursaday macnaheedu wax kaliya maaha waa wax tiro badan guurku de sariir un maaha waa jacayl jacaylku de waa ereyo jacaylku waa wada hadal guurku waa wax xasaasiin guurku waa isweheshi waxa loo guursadaa wax tiro badan laakiin boqolkiiba konta waxa loo guursadaa ilaahay awoodahay idinkaas iyo wax kale hela oo de adiga waxaad u baahan tahay de il faut que ton existence soit continue in aad gabla noqoto ma rabtid marka waxay tilmaamayaan ilaa soo hadda waxay guuleeyeen nimadii way barjeeyaan inankii xaafadii way imanayaa way pir fatigué les pauvres noro la xaafadii ma jirto marka maxay imanayaa wala isfuraya wala kala tagaya waxay ugu tiri adigu xaqi booleegi nimadayga qaado in nimadayga caawiyo in nimadayga la hadal waxaan ku leeyahay wallahi duu wax fiican leh laakiin aan waxaan ku dhawaa li kala ku jiraa dagaal kala ku jiraa baan ku dhay aan wax kala ku jiraa waxa kala shaqeyn karmaayo waxay ugu tiri ilaahay kiyaabay kala shaqeyn
waxaan ku yiri anigu kuma ficniyo culamo kale waxa ka hadashay kuwa awlata anigu wax kale ayaan anigu doomeen kale ku jira boqolkiiba toddobaatan dhalinyartaas inankii waa khalaas adigsiyo baa jira reer gabadh ma qabi karo gabadhu waxay leedahay fur isagu hadho wuxuu qaadanayaa inuu fons yaqmo malaad yahay waxa waa la bogsiiyaa baan xataa dhalinyarta qaar oon ku kari weynay sexiolog eeg inagu xataa sexiolog baa jira wtuga markaa ku tiraahda kelmaddii baa laga baqaya waa taabu waa taabu ereygii baa laga baqaya waa cardiolog iyo sexiolog iyo nefrolog waa isla meeshii waa dhakhtaruun waxaana waa xanuunu leno memdi medsa devient taabu dhalinyarta qaar oo rag waan ku kari weynay issoo dawey aan ku kari weynay wuu iskale haddeed hamadii way ka tagtay guur baa uu iska dhacay qaar bay isdirooda sidaa yeelay marka xal waxay ka dhigeen de la solution finale il faut partir de la solution finale meesha ba iskaga tegay marka koo waxaan u baahanahay xanuunkaan vulgariseyno laba inteena dhalgalatada oo gabdhuhuna ay ku fiican yihiin waxaa eeg innagaa leh problem iminka khadariya zeynab caawa halkan fadhiya dad badan oo ina daawan doona hadhu rasio soo sooga yaa bay noqonaysaa war wadaadkii waa laaya jabuud ka tegay maxaa dumarka gara fadhiisiyey eeg waa dhaqanba de inaga dhaqan bay inaga tahayba waxaa dhici karaysa qofkaasi iskamu doon dooninba sheeli waa iska spontane isaga war diintii uu sheegay ku fiicnaay caawana ma dumar ba u geysay weyn eeg mashruucan gabdhihiina waa loo baahanya ifoke tulmont wa implique eeg rag iyo dumarba waxaan waa inaan ka shaqeyno haddii halkaan ka shaqeyn weyno waan dabar go-ayna ma ogtahay marka inteeni intellectualki waa inaan wax akrino aniga kitaabka waa idinku waanin lahaa hooyo kastoo warwareysaayo habeenkii albaabkay garacdaayo aayar intay furta egtaa ininkeygii wuxuu samaynay aniga jabuuti dee dhakaan isku dhigay anugu ifigo aan ka xidhaa uno uu ka xidhaa un miskiin wuxuu iska soo ibsaday imiteeyo ha ilmihii guu iska wada hoosu ka daawanaya waa la kari waaye marka maxaa solution waxaan idhahnaa eeg il faut avoir la confiance de l'enfant ilmaha kalsoonidiisa dhisoo ha kugu kalsoonaado xataa hadduu waxaa daawanaya waa inuu heer uu gaadho kugu dha aabba waxaasaan daawadaa waan iska kar lahay eeg hadduu sidaa kugu dhaa waa gubanimo haddeed solution gaba laba doondoonay inuu kuu sheegaa ka fiican inuu kaa qariyo marka ubadkeena wiilal iyo gabdhaba eeg wiilal iyo gabdhaba waxaa jira rag waxaa ka shaqaystaa jira ya rag waxaa ku shaqaystaa jira waliba ciyaalka doondoonta eeg galbeed maaha maya dadkeenna rag waxaa ku shaqaystaa jira ciyaalka doondoonta dee ciyaalkana waa la waali karaa waa la khaldi karaa marka confianceka ubadkeena inaan helo ubadkeena la sheekaysano dee inigu reer magaal baa tiin anaga waryaa kaalay bax soco anagu halkii afarka halkii baan ku odhanay kac cun bax farxalo sii soco seexo sii soco may ilmaha waa inaan la saaxiibno habl ahaan la saaxiibo relation la saaxiibo aabba maxaad haysaa ma gabadh baad haysataa ma wiil baad haysataa maad haasowdaa ha waan sheekaystaa maxaad ku sheegay xataa sheekada ilmaha inaan la samayno eeg taabu waa inaan baasha ka saaro inantaada waxay kuu keenaysaa nin iska malaasan laba habeen baa la isqabo waa la kala booday yaa gabadh bu laba habeen baa qabo waa la kala booday xataa ma la eegi kartaa usuulb kaloo sheegay sidee waxa loo jeclaadaa sidee wax loo jeclaadaa aabo yaa ilin experience inagu reeran wadalanayso ma dee xataa haddaan inagu markaan hasaawena ku khaldanay gadaal baan ka barannay ma abil experience markaa inaan kala sheekaysano eeg inaan kala sheekaysano hadda daba xaalay torantaan joognay arrinkaasaan soo wada qaadno markaasaan ku ihi ereygaasaan sheego gabadh baa caroos gashay habeenkii ugu horreya wiilkii la sarkay wiilkii waxba uu sheegi waayo gabadhii iga furatay gabadh baa halkii iga carartay alla bisinkee muxuu yidhi way sii jeesata way carartay waxaan say fundamental nabigi ilaahay gabadh baa u timid ee waxaan sheegay waa xadiis ya xadiiskuna waa ammaano sabi la sheega maa nabigi ilaahay gabadh baa u timid waxay ku tiri nebi allow ninkii hebe lahaa yaa ninkii hebe lahaa saasay tidhi uu garto nebiguna wuxuu ku yidhi ma waxaad doonaysaa hebel inaad iska furtad hebel ku noqoto yaa sal alay slam may wuxuu yidhi ninkan horta lagaa furi maayo ka tegi maysid eeg nin bay isqabeen saddexdii dalqaadood bay isfureen dalqa tulabaatu saddexaad khalaas maxaa la yidhaha alطalaaq albain sele divorce irrecuperable irrevocable saddexdii dalqadood ee dhacaan waa irrevocable marka ninbaa gabadhiisii saa ku furay gabadhii nin kale guursatay okay ninkii markii la isguursaday gabadhii ninkii waxay doonaysa bay ka weyday
نبي إلهي لو تمدي مركب النبي إلهي وماذا حيسا وصلاح تشيديني وكيف فهمي سيقونا إلا أن بداقوك بها سلاح سلاح دادك دويني دادك إلا دقيسيس وخطر إنه قبلاهين ودقيسين دادك لو فهمي مركب سكوري موحد دون إسان هذه هبل دبقوا النقطة مركب سيكوتري ها وقرت مركب سكوري مي إلا أدقوا ننكا يا وتعبيرك النبي نبي عسى مال عسيلتك هي عسيلتي العسل ومربك ما ومربك إلى أذق معانك سعد دميسو سنة معانك أود دميو نكال غفر مايو نبي إلى باستعمال يريد صلى الله عليه وسلم أنا جماها هدي أنا جهان لهد وقتك وعيار سوق بذور لهد ما هذا الكل نبي جان صهر يا صلى الله عليه وسلم ما يبغى النبي يقول إلى أنك معانك سعد دميسو يسوون معانك أود دميو لغفر مايو هواشدا هذا إني يقبل كله تجان سد هذا دل قدوك كله تجان قبل دا وين إني كله جورستو نين كواين سركان وين لك اللي حس جويو هديه وفروني كده أروح أكون أقرب تبرك إيه مركا أرمها كان يا دليرتينو إن المال خذ المران وحلا ذا خضرة وح كان يا تو سكي غلاتيف أو سكس تو سكي غلاتيف أو سكس المي وفرستري وفرستراشن بجرا أبنا كلام شيء كيسن كره هو يلا كلام شيء كيسن كره مركا أنا كلام شيء كيسن هو قيبها نقيبها ندوي نغنيس جزاك الله خيرا شيخ I think you were warned ورك وادي زي ما فلي مركا إن هفتشيني إن شاء الله إن وحنا برانينا بارك الله فيك إن هران وصلنا دور سؤالات بين نهار إن شاء الله وحنا نسكتي يا بلدا هل سؤال ما لبا إنن وقتكو مرتضى إن وهرب إنن أنت أنا ولا شيء سين بينن وجود بين إن النجار من وحمت قانا أديجع في ماد مجالد الشراء إنن بلدا مر دبا عن كل نقطه بخضراء وأن ويديو سؤال هديان والد نهاي أما بقى والد هاي نو شخصي كلي جاية تاعي علامات كا تكون قرنا يسو إن حنونا عين كاسة كوهيان إن أما أكو قصة صعبة أما واحد يعني النفط هذا هين قف كوالال كايا أما إلمها جا أما قف أنفيرن ما جا كيو أنتوراش كا كتيرة علامات كا إيجي سوء يتفيرنا يسوء يتكون قرن كرتوق قف كاسة إنه عوامدو بهيان إن بلد وحير نقطة تابو إنه يرسو يركوب إن شاء الله إلا صدح مرر ويو وقت كيبا إنه قصو عيري للنقطة جزاك الله خيرا وحن كهاد لي هرتا شنية تبنشير إلا السقالية تبنشير وحيابها اللقاء الدريمو الموه ويدعي كرتا إن بقول كيبا لحدن إياكا أيان كهاد لي أيمي كهان شنية تمن أم بأفرية تمن لكن شنية تبنشير إلا السقالية تبنشير وحيابها عرور تلاقو أركو ويلي يقبر با وإلميه أونن قريق آدو لشيكي سنين قول كحران آنن داخلات كلاهين تعليم تي سكول كي آنن سفي عنو ديغان كرين آنن ميرنين هذا الكادو الشيكي سفي عنانو فهمين مركا آدو فيرساتي تعديانو فيرسانو because tana wayna ka hadla group ban malin u sameeyay presentation school marka waxay igu yiraadeen mid yaro somali oo fariid ah inta sida ay eegay igu yiri did my mom look at my eyes igu yiri marka sankuri yeah she does so am sarve moqti kos galadi odan baygay hooyadi horta indhahayga ma bay agtaabi yiri inaan yaani marka qaar waxad mooda inay argagaxsiin qaar waxad mooda depression ka dadku waxay u maleeyaan iyo psychosis ku markuu ku soo socdo inuu qofku marka qofku waxaad moodsan marka qaar kood inuu saaxdo rabo ilmahaagoodu firsto sidaaya anuu waxaan arkay qow ku raa hurdo ku hayso rado iska jiifs hurdo ma haysaba waa bestie ilmahan marka taabay leeyihiin badanka dibadda ay ka cabsoodaan imika magaaladeena Ottawa anu Ottawa jooga kama dhoofo meel kale kama toga yani dibadoon uga baxay mooyaan hooyooyin badan iyo dad badan iyo professional badan oo sida Zainab iyo caafimaadka ka shaqeeya waxay raadaan gabadh amba wiil amba ayaa qol ku xiran oonan ka soo baxay midlan shalay waxa la ii sheegay hooyo Soomaaliyeed oo da'yar
oo saddex caruur leh oo xanuunsanaysa oo caruurtana aanu malaynayn inay xanuunsanayaan maanta shaqaalahayga ku jiray fasaxban ku jiray siyaarta soo caawiya bal soo eega dynamic familyalka si aanu caawin karno hooyadu waxay ku tiri sagal jirku wii dilaa subhanallah sideer jirkuna wii dilaa bay tiri toddoba jirkuna imika uu ku daydaa anuu maan arag يعني وحيابان دين شيء وعجيب لكن حنون كيبا جوريجا ورجال أبهد عوي بانري ترك بو وضع يوم مريكا يردو الكابو تقابيت رزق الله يمن يبو حاران إقرأ لي هذا والله وحاران أنا تروماتيزي دي فوا يعني إنا نحتا كبحو دومين كان مركا قاركود أي وحي ترى ذا نفتو إن بدن بعد كشقي سواد ويناتي وحبي وما قبل كريسيت دت كاجو كمر دقي سنيان إسكاجا ببحبة أو دت كاكلا وراتسو رزقنا تكيش تاسوا ميت وحو كلو مختاري ويدي سلا وقرن كرا هو يذا وحلا وقرن كرا يذا لفتر كيجا عقل كويس دحيا لون هنقاك سنين عب ماها لما كريسو because cognitive kan in lama qabsanaayo inuu tax kan oo dhan sameeyo ma samayn karayso abee isagu laftirkiisu uu wareeray horta imkaan wareernay ila 2020 bal u fiirsada guri kasta xitaa kayga qolbaad furi ah yes mami bal gordan albaabka soo celin waad ka dhaqaaqi ku kalaad furi yes hooyo maxaad doonaysaa hadda waa kugu fiican waad xiri gabi odaygii baad u tag isna uu ku jiraa adigina waad ku jirtaa hadii hadii j'ai jamais eu la chance d'avoir un téléphone lakin imika waxaan arka anoo waan ku jiraan habeenna way baan ila wa addiction igu noqon youtube ko marka yaani runtaan ka hadlayaa hadaan runta isku sheegwayno meel ma gaareyno laakin innaku ma aaminsanin inuu xanuun kan inahayo guriga dadkii ku war xiran yihiin amba dibadda ay joogan waxaad maqli caruur yar yar oo lagu yiri suuqa un bay wareegan ma soo hoydan waalidku wuxuu ku wadan waxbu xada okay wa doktayn waxdo waay lacag uu nan haysanin buu haysta drug buqata droga wuxuu ku bilaabaya marijuana ku yara bilaabaya marijuanada habeenka uu horeeyo dhandhamiyo taysiga uu yeeshay dib dambe horto ma yeelanay because marka uu horeeyo dhandhamiyo ajeeb scientifically kansarka iyo dadka qaarkood hal kanuun maaha dhulki islaamkii ka shaqeeyay dawaahan qaarkood waxa la yiraahdaa ha relax gareeyo juste pour te détendre in tuqafku ka baxayo periodka waliba kansarku markuu hayo laakiin maaha wax caadiya ilmihi maalintii dambe anuu waan la sheekaystaa waay qofkan waa macmiilkaygi waan isku soo noqnoqonayna maalinta dambu qaato wuxuu isleeyahay halkii gaad laakiin ma gaadayo haddana wuu kordhinayaa ما marka dambe dhowr bilood ka dib zanaq buu ku daraya on think salutik zanaqi isna meel kale u geynaya hadana mid kale ku daray cocaine buu ku wareejinaya cocaine ki wuxuu ku daraya valium dhowr wax buu qaatay addiction baa haye gabigiisa baa waalan yahay war isku ma hayo gurigu imiday qaar baa markaan ku iraado parents ka gusay u react gareeyaan markay ku arkaan war bay ma hayaan biguud waxaan imaadaa iyo ko hurda daraaro dhan wajifa hadii aad hooyada la sheekiso tiraadid wiilkaasi wallahi shaqaan buu hadwa koob sidan jir waxay kugu leedahay inankii yara waa koob iyo sidan jir inankii yara shaqaba ma hayo wuu xanuunsanayaa iyadii frustration baa haya xanuunkii dawo uma raadsanayno ma aaminsanayno iska ma daweyneyno annaku therapy um baan samaynaa amba qof therapy loo sameynayo oo aan la socono dawooyinka siduu qaadanayo si uu dawada iyo therapy gu isku la socoto personality disorder dawo ma leh wuxuu u baahan yahay therapy ki dawada qaadan lahaa dhaqtar lama geynaayo qaar baa waxay kugu oranayaan ilaahay ka yaab islaam ba ma tihiday quraanka hadaa lagu akhriyo quraanka isku akhri laakiin is dawe quraankii baba kugu la dawa raadse marka taasina dhibaatadaasina way jirtaa maalin dhaweeyd Zainab Mooyaani inay joogtay group baan la hadlayay waxaan ku yiri example baan uga soo qaaday waxaan ku yiri mar waxa ii noqotay client baan ku yiri gabadh igu tiri koob iyo 20 sanadood baan quraan dhigay imagine koob iyo 20 sanadood quraan baan dhigayay igu tiri qofka ma waxaan u maleeynaa bila iiman tahay iiman kama maqna marnaba iiman kama maqna laakiin xanuun ilaahay ku keenay baa asaabay oo haya iyadii ba markaa waxa igu leedahay
waxaan ku yiri maanad dhaqtarro kale hore u arag maya igu tiri odaygaygu 25 caruur u leeyahay imisa damuru qabaa anigu tiishanad markaa waan gartay inaan aniga iyo isku mahadabadahay inay shiica tahay oo mudcal lagu qabo laakiin dee waa qof islaam oo igu yimiday dawo waxaan ku yiri maxaad u malaynaysaa inaan ka bilaabi karno waxay igu tiri ee fududee dhaqtar inuu arko uu dawo isiiyo qofkeena soomaaliga ee dawo u baahan amba dawo aan geyn lahayn amba ilmaheenna amba odaygeenna amba walaalkeen inaan weydiino aroortiis weydiino sidee tahay cashar maad dhigatay shandadaada xere hadda uu soo galayba ilaah wadan salaan shandadayga xere alaabada hagaaj cashirkaagana iska dhigo maynu weydiin hooyo sidee tahay maanta iskuulkii siduu ahaa macalimiintu siday kugu ahaayeen waayo ilmahan deja stigma wuxuu ka qabaa iskuulka si loo microagression lagu hayo magaciisa haddii la yidhaahdo samataranba wax sama hadda si xunba u sheegayaan ani markay goor iga dayn waayeen waxaan ku yiri goorba laymayra guurba la yidhaahda waanu bedelayba because magacaygiiba waxay u qaateen magac ilaahay oo kala inaan markaa waxba aaminsanin ilmihii magaciisii si xun baa loo yidhi ardaygii peer pressure baa haysto si qalad uu la dhaqmay suuqii suuq fiican kuma jiro qasab maaha yacni inaan guriya wara iibsano laakiin waxaan anigu ka horreysiin laha inta guriya waxaa laga fikirin guriga dhexdiisa waxa jira hanu fiirsanno ubadkeenna hanu fiirsanno say u dhaqmayaan odayaasheenna siday u dhaqmayaan hooyadu siday u dhaqmayso si aan isku garanno oon isku gargaari karno oon isku caawin karno taaban anigu sheegi lahaa xanuunkana qalad maaha ceebna maaha waa waxaan u baahannay inaan iska warada weyno kuley marka ma taqaanaa covidku wuxuu ahaa arrin cusub cudur cusub scientificy ama dadkii maaragtaa khibradda u lahaa markiiba waxay galeen inay haddaan mitaal kusoo qaato covidka ay bartaan wuxuu yahay maaragtaa ay ka gungaadhaan si markaaba ay dawo ugu soo helaan sidoo kale inagu marka aan aragno in howlo cusub iyo xanuuno cusub ayna soo food saareen waa inaan aan yeelano l'ouverture d'esprit iyo inaan waaqica maaragtay aan la jaan qaadno oon baranno xanuunadani waxay yihiin haddaan ulu matalan naftayda mishaal ka soo qaato wiilkayga yar baan ka yirshakiyey waxoogaa inuu qalqaali iyo ADHD waxa lahaado ama TDA inuu leeyahay waxoogaa shakiya iga galay diagnostic baan raadsaday in maaragtay laysoo confirmeeyo waqti dheer iyay maaragtay iyo hadda qaadataa xataa mamily psycholog yacni heer innagu uma tagno ma doorano laakiin dadka kale way dareemeen in howlahani ay jiraan marka wait listka waa sanad waa laba sano iyo lagu jiraa innaguna maba joognaba marka waxaan isku dayay inaan barto inta mataqaanaa aan sugayo wait listka inta ilmahayaga waqtigiisa uu imanayo inaan barada anigu calaamaadkiisa wax kasii barto koros baan galay lacag baan ka bixiyey online baan galay islaan cadaana halkani soo hor fadhiisatay sheekh intaan u tegay maan odhan sheekh oo maaragtaay arrimaha barada ilmahayga iga eego waan garanaya inaan khibradiisa ahayn waxaan ku yiri sheekh waan u tegay waxaan ku yiri sheekh iigu duceen good laakiin isaga ma aan weydiin sheekh uu ADHD gu mu hayaa mise ma hayo waxaan u tegay professionalkii marka aniga laftigaga inaan koros qaato oon baaro in markaa inagu ilmaheena iyo nafaheena ma aan barano oon arrimahan u kuurgalno waajib weyaan waa tahay waqtigu cudhiidhi bay nagu noqday xuseynna bayaan hadda usoo jeesanayaa waxaad inoo sharaxdaa waxoogaa barda adeegyada citiga ottawa ama o p h ama xataa provinceka intaad ka ogtahay ee magaaladeena jira ee dadkeennu haddii ay kasoo gudbaan kadarta aqoonsiga oy denialka ka baxaan albaabkaasoo dhaafa ee yidhaahda okay waan soo raadsanayaa wixii adeeg caafimaad jiray arrimaha soontay montaalka ku saabsan halkii buu tegayaa maxaa ugu fudud waalidku ma meel gaara u tagaa jirtaa dhallinyartan maa meel qaar ugu fudan baa jirta rada wixii aad inooga sharixi karta insha allah inooga sharax shamgar insha allah jazaka allahu khayran assalaamu calaykum waad mahadsantahay mukhtaar aad baan ugu faraxsanahay maanta intaan inaan halkan idinla joogo maasha allah aad baad u badan tihiin ilaahay saas ha inoo sii kordhiyo raallahow
anigu halkan maanta waxaan u soo fariistay ma garanaya laba waayeelo maskaxdooda aanad malaynayn bayna la fadhiya ese taageero ayay iga tahay specialist mental health worker may he laakiin waxaan ahay public health project officer aniga iyo hinda oo halka dambe fadhida so santé publique ayaanu raacsanahay marka groupkayga waxa la yiraahdaa community engagement team engagement communautaire. C'est une équipe qui a été créée pour COVID, comme une réponse pour COVID. Marco, udur ku soo galay wadanka ayaa dadkeeni isku yimaadeen waxa la arkay inuu si aad u saameeyay dadkeena iyo dadka kale ee afrikaanka sidoo kale ah ee nala degan. So meelaha dadka maadaragtay neighborhoodada iska low income ka ah ayaa la arkay inuu aad infection ka ugu batay waxaadna taa keenay ina information gi lo baahna dadku isku difaaci lahaayeen inina dadkeena soo gaarin ina connection badan ayna la lahayn website kan Ottawa public health ay leeyihiin ina cidba ogeynba lama ba ogeyn xitaa ina Ottawa public health jirto santé public annaga yagani mi ka shaqeynna ma aan ogeynba inuu jiro before the pandemic marka groupka waxa loo aasaasay si dadkii uu cudurku saameeyay loo gaarsiiyo fariimihii ugu muhiimsanaa ee u baahnaayeen si iskaga difaaci lahaayeen cudurka. COVID-wise, wixii la lahaa maskiyadii, hand sanitizers, iyo sidii aad isku ilaalin lahaydeen markaad bulshada ku jirtaan. Wixii oo dhan bay noqotay in a team loo sameeyo si aan u gaarsiin karno. Guryaha lagu garaaci jiray, buildingyada ay dadkeenu ku badan yihiin baanu tagaynay, leaflet iyo waxaas aanu qaadaynay. Marka Ottawa Public Health hawsha dhan ee qabtaan waa prevention iyo promotion of health, good health. So servisyada kale jira ee ku xidhan ayaa annaguna noqonay dadkii u dhexeeyay bulshadii iyo serviski. Aniga hinda gaar baanu nahay dadkeenna oo af Soomaaliga ku hadla, taana wallaahi waa in lagu mahadnaqo hindiya Maxamuud particularly, gabar layda oo u ah directrice Ottawa immigration, local immigration, aye u tahay directrice. Iyada ummadii ka isay oo tiri dadkii dad badan ayuu cudurkani ku dhacay dadkeena ah, dawladdu maxay u qabanaysaa? Community-yadiina way soo raaceen. Ottawa Public Health ayaa lala shiray. Markaasay yidhaahdeen waxaan u baahanahay shaqaalo dadkeega la hadli kara, dhaqankooga fahansan, oo farriinta aanu u baahanahay inaan tabinnana u tabin kara dawladda. Inta kadib ayaa groupkii la aasaasay aniga hinda oo u gaara Soomaalida oo Somali speaking communities iyo kuwa specialized on connecting with the dadka Carabta ah ee ku cusub iyo kuwa wadanka so saasay arin in community engagement team ba u timiday ese waxaynu u baahanahay in idinka oo meeran nala soo xiriiraan si aan u oran karno da inta soo qof ayaa oo dadkayaga ayaa kamida wadanka you can't ignore us vous pouvez pas nous ignorer. On a des besoins et il y a des droits aussi qu'on a dans ce pays. In aan siirayna ma aha in la baqo ma aha wa in markastaba la yiraahdo waanu joognaa bulsho tax bixisana waynu nahay taana in la ilooba ma aha. If we are taxpayers, we have rights in this country. I'm speaking in English for the young people up there, right? Just in case you struggle with the Somali like me. Marka gruubyo badan baanu sameyno WhatsApp ay kamid tahay. Dawladdani cadaan waligood la shaqeynayso WhatsApp mayba isticmaalin waligeed internet kun bay information galiyaan ayaa idin yiri dadko dhan ba internet ka haysta computer cid kasta ma haysto qof kasta wax ma akhriyo we have diverse communities so maaha WhatsApp group yada mid sheekhyadu noogu jiraan ba jira ilaahay khair hasiye mar alla markaan u baahano sheekh Saciid ayaa ku jira waxaanu dhana fariin baan u tabineyna community ga please video yar ma u soo qaban kartaa haye maxaa sheega maxaan ka hadlaa adaro intaa ka hadal talaalku wuxuu yahay ka hadal ina you know ay dadkeenu kala doortaan inay talaanka qaataa sababtii u qaadan lahaayeen wuxuu faa'iido leeyahay waxa soo dhar way soo qabanayaan way noo soo dirayaan annaguna waan sii tibineyna waxa kale noogu jira professionals iyo hooyooyin parents group baan u leenahay we say parents group we would like to have the fathers but a lot of them was Somali mothers and that's okay at least one of the parent had walid kuna la joogo intii aanu bixinayno information waa loo tabin karayaa wuu tabin karayaan reerka so waxa kaloon idin ku dhirin galin laha in
caafimaadka markay noqoto aynaan sugin inuu qofku xanuunsado. Isbaaritaanka la isbaarayaa waa muhiim weeyaan. In dhiiggeenna la baaro sanadkii 2 sanoodba mar, kolesteroolka, diabeteska, high blood pressure, waxay oo dhan inaynu eegno. In markaana aad maaha un qaado in dawo ee ilaa siyaabo kale jiro caafimaadku ku xiran yahay exercise baa jira. Aniga I'm trying to get to the gym, guys. But, and or high blood pressure ka u fiican, cholesterol ka u fiican. Marka prevention waxay tahay inaan am laga sii hortago cudurrada qaar ayaa wanaagsan. Cancerka iskama baadno. Tiyo uu stage 4 socdo ayaa marmarka qaar la ilooba. Yalla ogaada. Waxyaalaha saaso kale, waa annagu waan idin dhib yarayn karna, waan idin la xirisiin karaa meelaha aad u baahan tihiin. Marka, please nala soo xiriira. Ana wax badan oo hadal ma jiro. Nambarada iyadu halkaas dambe ayay yaalaan. Hinda imika tableka ay fadhido waxaa yaala information fiican af Soomaali, af Faransiis iyo Ingiriisiba ku qoran. Inta aad u baahan tihiinba. Marka intaasaan idin sheegayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanan idin mahadnaqayaa idinka oo dadka bulshada sidan iskugu keenaya. Okay? Waxa maalin hore aad igu tiri bay ahayd waxaa jira mental health hubs oo faqrdiin iyo kooxdiisu maaragta inta badan ay maamulaan balada si kooban 1 minute may nooga sheegi kartaa waxay yihiin waayo waxaan filayaa dhalinyartu siba maaragta ay those who speaks English I think they could benefit from that. Ha, markay noqoto meelaha mental health hubs aanu niri nidaamkaasi waxaanu ka baranay vaccine-ki waxaanu ogaanay xitaa talaalkii dadkeenii markii xitaa yiraahdeen waan doonaynaa inaanu qaadano talaalkii waan fahmay inuu faa'iido leeyahay halkii loo doonanayay hadana mushkiladii noqotay sidee baa dadkii loo gaarsiiyay marka community-yada dhexdoodii baanu nimidnay oo vaccine clinics laga furay ma garad mental health kina sidii baanu isniri instead of dadka loo oran lahaa u doonta meel sidee ugu dhib yar loo dadka loogu keen karaa maxaan ku raay waxay u baahan yihiin marka these hubs imika ahaan 3 community ama 4 community ayay ka socdaan service iyo wada counseling ayaa jooga oo dadku ay waqtiyada ay furan yihiin u tagi karaan oo hadii ay wax u baahan yihiin waydiisan karaan marka leafletadaasi tablecasti noo dul yaalaan miiskaas aad ka heli kartaan kopiyo badan baanu soo sameynay please u taga hinda ka qaata information ka hadii la hayda. Okay?